وانا ياهد مركي كوميشا كدورشو ينكا قران كسوماري لان اي سي رسبية وشا عيان وقتيكا كما دنبايستا اه اي سوماري لان اي كدعيدون تو دورشو ينكا قولاها ديگان كي يو وكيلادا تاسي او كوميشا كوا يمو ديين ان كوبي يسودو كبشا شناد اي سنت كان اينو كوچرني لبدا كون يكوبي لباتانكا اي دورشو دا سي كدعدا سوماري لان اي سلام بركا سينا اي وقود بيين مدحويناها سوماري لان كيستو دا يقونا كولانا اي قسرقا مدحتو يدا كوا دا قاتين مدح دا حسبية دا قران كي مدحويناها سوماري لان اي سو weeyeen waqtiga komishanka doorashooyinka qaranku ay u cayimeen in doorashooyinka isku sidkan ay ka dhacaan Soomaaliland iyagoona ugu baaqay golaha guurtida Soomaaliland in waqtigaasi komishanku u soo jeediyay isla markaasina xisbiyadu ay la qaateen iyaguna ay ka gutaan waajibkooda sharci waxana mudanayaasha aqalka golaha guurtida Soomaaliland oo ku jira fasax maanta lagu wargeliyay inay kalfadhiyaan caadi ahayn ay isugu yimaadaan maalinta Isniinta ee fowday nagu soo haysa si arintani ay u gudagalaan xogayaha guud ee aqalka golaha guurtida Soomaaliland ayaa bayaan ka soo baxay golaha guurtida Soomaaliland oo lagu wargelinayo in maalintaasi Isniinta ay mudanayaasha aqalka golaha guurtida Soomaaliland ay ka soo xaadiraan fadhiyaan caadi ahayn war ka soo baxay حفيز كشف قدون كا و دو بياها قراها قورتي دو و قارسي ديو لماان مدن ياشا قراها قورتي دو قرال خاسي وحيو دي قايا هاي و قيسيس لماان مدن ياشا قراها قورتي دو وحي لغو وير قريني يا ميلي تشوغان با إلا اسكوبي ما دا فردي آن عادي هاين أخو سايا عرما قران كمهيمو مالين تا اسنين تا اي تاريخ دو تاي kooda bisha labaad 2022 saacaduna tahay 9ka subaxnimo hadii ilaahayda sida darteed mudanayaasha golaha guurtida meel ay joogan ba waxa lagu adkeynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn waqtigana dhowraan hadii ilaahayda wabillahi